waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Soomaali Journal oo aan idinla socodsiiyay anigoo ah Mariin Maxamuud Barre qodobadan idinku ku hayaana waxa ka mid ah qaar ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed oo ugu baaqay dawladda Soomaaliya inaanay dib u dhigin xilliga doorashooyinka dalka madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa qaabilay gudigii gobolka Karkar ku soo heshiisiyay beelahii dagaalamay wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliland waxa ay gaareen magaalada Laascaanood madaxweynaha maamulka Jubaland waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo laga sameyn doono wadada dheer ee isku xirta garoonka diyaaradaha iyo jaamacadda magaalada Kismaayo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dib uga soo cusboonaaday deegaanka kamid ah Buuhodle qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa faahfaahinta warkayaga hase ahaatee marka ugu horeysa ku soo dhawaada qadaradeega bulshada qaar ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliya inaanay dib u dhigin xilliga doorashooyinka dalka warbixintan Saafi Cabdicasiis Cali ayaa inoo soo dirtay dawladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa in sanadka 2016 dalka ay gaarsiiso doorasho xor ah iyo in la soo dhiso dawladda hadda jirta mid beddeli lahayd iyadoo taasi ay jirto ayaa hadana siyaasiinta Soomaaliyeed waxay dawladda cadaadis xoogan ku saarayaan sidii dalku u gaari lahaa doorasho xor ah Maxamed Axmed Noor Tarsan gudoomiyihii hore ee gobolkan Banaadir hadana ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya aan marnaba laga aqbali doonin in ay dib u dhigto doorasho xor ah oo gaara dalka sanad 2016ka waxa weey hadda dawladdu dadku waxay u maleeyeen mucaarad waxaan mucaarad ma aha wax la wada leeyahay ayaa laga tashanahay waxa la wada leeyahayna dariiq baa loo falbal hadda dawladdu waxa loo tilmaamay habkii ugu wanaagsanaa ee loo gaari lahaa habkii ugu wanaagsanaa ee loo gaari lahaa ayaa loo tilmaamay habkaasi marka waa inay qaadataa waa inayna dhihin dadan annaka nagu jirin bay ka timid waa inayna dhihin waa inay qaadataa tiraaho hab wanaagsan baan loo tilmaamay oo 2016 anuga bixi karayna habkan marka aan hirgelino marka la fiiriyo waqtiga yar ee u haray dawladda iyo howlaha badan ee hor yaala ayaa siyaasiinta qaar waxay qabaan in dalka doorasho xor ah uusan gaari karin sanada soo socota Saafi Cabdicasiis Cali Soomaali Journal Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa qaabilay gudigii gobolka Karkar ku soo heshiisiyay beelahii halkaasii ku dagaalamay Maxamed Siqiid Yuusuf ayaa warkan ka soo diray Garoowe waftigan beelaha ku soo heshiisiyay gobolka Karkar oo hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey ayna ka mid ahaayeen isimo iyo culimo awdeen waxa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo gudoomiyaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire waxayna halkaasii shir jiraaydo ay ku qabteen kaga warameen heshiiska nabadeed ee beelaha soo dhixdhigeen Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Guray oo ka mid ahaa isimada nabadeynta ku hawlanaa ayaa ka waramay heshiiska ay beelaha soo dhixdhigeen isagoo oo sheegay in ay isu fureen deegaanada beelaha si degan oo horey u kala xirnaa isla markaana hadda kadib lagu heshiiyay inaysan dhicin wax colaada waxa Ilaahay maadiisa oo kale go'aannadii aanu labada beelood u akhrinay ku heshiisiinay labada beeloodba waxay ugu qanceen sidii ay ahayd qolo turxaan u aragtay qolo waliba waxay isla idinkayba idii ixdeen gudigu labada qolo waxay ugu qanceen sidii ay ahayd waxay ilaahay maadiisa intaan hawsha ku jirnay madaxweynuhu nala joogayay ciidanka Puntland dhacdooyinkii intaanu meesha joognay dhacdhacayay raggii ay ka dhaceen xabsigay ku jiraan caawa qardho iyagoo weliba ilaa 20 ku dhow oo dhalinyaro hubkoodiina madaxweynaha gacanta ku haya waxa weeye
مركز دبو أنو جاكي دمينينا واحد صامرني دمان أنتي تولو لبده بيرو تكنايين وأنو أنا وق حينا إن قلوا الباء شن سنة ينقلوا أنا قلوا ذكر وجود بين قلوا الباء دكان ماشى كم ده متشرين وأن جين بيشي كله ملحنك عجين كبنتلان عبد حكيم عبد الله عمر عمي هي وجمد عليه بيلها يسوه شيسيان وضياشوا ضد دور كايكا قاتين نبضين تاوحون الشيء إن دولدو حكم تبدي عن ذا يودو إن كإسلامر كان أن لدون إن إنسالة بتان شد جويو إن كي هرؤوا يالي وأيمان تسوى قادين وحون إن تاسيكو دري إن حبس يخرج صحرا عند اليراء علاقة سمي سيدجان كنا بضين تكسعتي إسلامر كان هو بكودي أي وضان مدي عن كنمي ولا لها هيدنا هدير يجوا عنتي سايستان وكنمي سلام دولدة أو مدحوينهم وجوه الرئي وين نصافرين رنتي جودهان أما قلها برلمان كهذا أما ها هذين قلها قرصورك كل الدولدة وسكوتن بيد هذين هم نلوج سلام هل كان هن نلوج هذا مرحنا نقول نغنيا وحرب أينان عيدن ك أمن جبلان أنم مهد عليو إيوه وضياش اللبضة بيلوت ورنتي آني سورة قشين إنانو دلنيرادان عن سوق قبقبانناي قبقبانو قاركوت وي بحسدين مركان أمر كبحيي إنانان كتغينين أما آن ويرارينين وضياشي كعانت أي نوسو قليين وضياشة كليانا ما هين حل بان ندا إيو وزير كحيقين ندا نلسعود اللفتود وحل بان شي بهديان إنا قلتشوهو حدا وزير عبد الرزاق مها سعيد اللي بان سعيد انتو برهنتي دور بك قاتل سوق ابقبشة ده دلني يرادة سمايسي امن الدهرة ده كواسو اللبضة بيلود با اي دولود دكو امانين انا احايه كوح دي اسرات سنية دادك ودي دي فردك وحا الهي مهدية انا امانتو كتران حبسيقا قردو قريهو دينا واسدنا أفريقيا تبان قريبيان هي سدودية تبان قصوى ضيالة. مدحونها بنتنا عبد الله محمد علي قاسو قدام بين قارتك علي أيه قد جاي وضياش بيلها أمهد عليي وحنا شيء جاي إني واجب دولة نمتها هاي إن شعب كنا بتكون ولا ضاء. إيه أنت كقيب قادة تينا رنسي آدي آدي يعني وما هنغيا. سيدك لو ما هنضق جاره وحاسك العيد ما ضرهم تويا نهول في عن. ليش أسوء آدي أو marka horana qayb dhabax ka qaatay ee haddana marka labaad meesha la aaday laftigooda hawsha si aad sheegteen hawl fiican ka soo qabteen aad buu mahadsanyihiin ee dabcan waajib dawliga ayaa ka saaran xukuumadda in shacabigeedu uu nabadkooda noolaado u heshiiyo maxamed saciid somali channel garaw madaxweynaha maamulka jubaland ahmed maxamed islaan ahmed madobi ayaa dhagax dhiga dhismo cusub oo laga sameyn doono wadada dheer ee isku xirta garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo waliba jaamacadda Kismaayo Khadir Maxamuud Xareed ayaa warkan ka soo diray Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo ay weheliyaan ku xogeenadiisa iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo jaamacadda magaalada Kismaayo taasoo dhowr 20kii sano ee la soo dhaafay burbursanayd waxaana dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wadadan laamiga ah oo gaaraya ilaa $1 milyan oo dollar bixinaysa hay'adda USAID Ahmed Madobe oo ka hadlayay dhismaha wadadan laamiga ayaa sheegay in si tartiib tartiib ah uu maamulkiisu u wajahayo wax ka qabashada adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanada uu ka arimiyay maamulka Jubaland. Waxaan horta aad farxad weyn u ah inaan maanta laga hadlayo dhagax dhig wado 17 km taqriiban oo maanta Kismaayo laga dhigay. Aan isleeyahay waxay mudan tahay hay'adda bixisay iyo kamariga fulinaya inay ku deesho noqon doonto mid mudan oo cid badan kale ay ku deeyan doonto waxa weyn farxad weyn ee iyadoo maanta aan arin badan oo tii baarlamaanka iyo barasayska aan ku jiray inaan hadana wax qabadkii iyo aan ku sii dareyno oo hawshaas ay fulayso waan rajaynayaa hay'adaha wadooyinka iyo dijidadka ay wax qabanayaan dhulka gobolkaana uu burbursan yahay waxaan garanayaa wadada baska birimada ee xamar ka soo baxo oo 6 saac u soo socda xamar iyo Kismaayo boorka waa laga soo gaari jiray maanta inta habeen loo dhaxwaad garanaysa waxaad garanaysaa xuduudka halkan iyo doolow
انت يسوي تغيير ذي هذا إياه وقت يعني قاعدنا سياسيين تبرك وحنا ذو عصناينا إن أهريمها ودوين كوكل واحد ذاتك تعبنا يا ده مجتمع تواصل تعبنا يا يعني عدوا لنا جل قبته أول بس حرة وما رح بنان يو أي عدة فلنيسة بابلش قريان عدة فلنيسة يوم رح بنان أتأنكو عاونا إنه عدك استوى واحد ذاتك تعبنا يا وده وحيلا دوينها تعبنا يوي عدك استوى واحد ذاتك وينها تعبنا يا لقى وتأذ بنو ما دعلنا واحد كستان عريت هسواكو عيننا وحنا رجينا إن تيجي لبي يكون حيدون تكسمايو إن يكون حيدون تمدي إلا سير كمرة هذه إلا دولو إن تيجي شهر مرة يكون حيدون تو مركز دبينا أنا ما يلعب تركنا وقاري دولا أنا قاران تمسك أورورينو بس كده يعني يو عيسى ما يصير دولا ندي لهيدا سؤال إيش كان حقب سكود سنتي دول كانوا يقولون إن هاي حل يلا ده بدل يشتري إيش كان حقب سكود حلو قبل يشتري وأنا قاران لكن لا هذه لو أنا هذا waxu digmo baale helayaa inaan bal hadda sameeyno inaga isku xisaabtan doona laakiin aad baan ugu mahadcelinaya dadka ka soo qayb galayna waan u mahadcelinaya waxa runtii farxad weyn noo asaaka inaan dhagax dhigeyno halkan mashruuc ugu weynaa oo Jubaland ka fula hadda intii ay xortahay waana wadada xamarta magaalada oo meenka magaalada u ah oo laamiga ah oo dayacantay oo muddo badan lagu soo shaqeysanayay haddana u baahan in dib loo habeeyo وددها ايربورك الى جامعه اسكو خيرته ان هيئه هلكن مانتا كو قبانيسا ان ارينتان بريكين جراوند بريكين كوم حلها فريتانكا دافوركا ان اسمها وددها وحل يلهدا دايتيس ويو اس اي توي ان جوبلان ميلا بدن بي واخ كقبتا مشروع عن وددها هذا لا قوانيو ومشروع ان كسو بلاوانيا جامعه الا ايربورك وي إن كستور اسمها وددان ودبو سو علينا يا بلعذي مقالة ذاك اسمايو حدنا وحاول جرى ودوين بدنا أوباهن إن دبلوريسو خضر محمود حريد سومالي تشانل كسمايو مقالة الله سعانو نوحا قاري قار كميدا حبنها قولها وسيرة دا سومالي لان وربحين تانو حينو هيا عبد الكريم أولول وفتي وزير رأي أسوق قارم قال هذا الله سبحانه ذي حرون تقبل كسول وزير هذا نو كسوق اعتمد قبل كسنة يا وحيسا كسوق قارين جودها مقال هذا الله سبحانه وزير هذا نو كلا وزير كعافمات كسومالي لان سليمان عيسى حقلتو سيء وزير كواح برشاد فارح علمي جيد ولي وزير الدولة وزارة المالية عثمان عبد الله سحرديد عضاني وزير ككلوميسي علي شامع فارح بوريد وحنا سدوا أنت وزير هذا نكقي بقادنا يا مامل كقبل كسول كدق مذا يدو وفتي جني لجهر تجي ملك بحسن دولة كمقال هذا الله يدو الكاسينا ساك لجش جيم مشاريع فربضن oo laga fulin doono gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ugu horeeyso iskuulkii hooyiga magaalada Laascanood ee boardanka ka soo la sheegay in gabi ahaanba laga dhigi doono mid casri ah oo dib habeyn lagu sameeyo geesta kale mashruucaad u ballaaran oo isaguna lagu kicinayo isbitaalka magaalada Laascanood ayay waftiga wasiiradii ka hor sheegeen dadweynaha halkaas ka qayb galay ee isugu yimid munaasabad lagu shaacinayo mashruucdaasi wasiiradu maanta waxay ino sidaan horumarintii ugu ballaarnay ee laga qaban lahaa gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaano anigu ka hor dhici maayo iyaga afkooda ku hadli doona ayaga oo dhisu dhageysan doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wadan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidan hore idin ku sheegay wuxuu gudoomiyay oo sanadka hay'adaha golaha wasiirada gola kasta uu u gudoomiyay in horumarinta maanta kor loo qaado gobolada bari ee wadanka gaar ahaan gobolka Sool iyo Saraag in sare loo qaado sida ka warhaysaan lacag 864,828 oo loogu talagalay sahaminta biyaha ku xeeran Laascaanood oo dhan waa wasiirka caafimaadka saaxiibka Xamiid Hoosiye lacagta ugu jirta waxa weeye 2,500,000 abtiga ee xaglad Hoosiye hadalada ku hadlayseen waaye maanta wuu ka farxinayaa waan jeclahay million iyo 304 kun weeye waa iskuulkii Laascaanood oo boardena oo qalabkiisi iyo nidaamkiisi iyo dib u habeyntiisi oo dhan laga hadlayo wadagsoontiina iskuulka Laascaanood dad badan ayaa ka baxay markii hore iskuulkeenu wuxuu noqon doonaa insha allah mid ku soo celiya rajihii ardayda boardka oo meelo fara badanna ay ka yimid doonaan isbitaalka oo dib u dhis lagu sameyn doono insha allah oo la qurxin doono
غاب عصري أو لكان دونا تعال كديكو داو مناكسن أو يوروب يوروبيان أو لكان دونا دخاتير تعال عصتين أو لكان دونا إن شاء الله. أنا مو هنقول ده يلا ما نختار. مكاين مكروه واحد كسر غير سر هلا سعنا ده ويان صدق دكتور الدين كأنه هو عالمكو وليسكو القادم. مرك الله ما هو كأنه ككلك صدحات. وقادر أنا. وقادر أنا. سامي يدوحي يقول لك رعيل يسكوها فلسطان وقال له يسنع يسنع وقران سيسنع ساكا دولة وسيلك وديك الشدة كرسي هاتكو فلسطان بكير بيس مسارة المالية odayaal iyo wax garad ayaa dhamaantood waxay sheegeen laga dhabeeyo mashruucdan ee laga dhawaaqay gudaha magaalada Laascano oo sidii loo gaarsiin lahaa Cabdikariin Olol Somali Channel magaalada Laascano hay'adda IOM ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay tababar ku saabsanaa sidii bulshada loo bari lahaa kobcinta dhaqaalaha warkan Maxamed Faarax Oomaade ayaa Hargeysa ka soo diray hay'adda IOM ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay tababar lix cisho socon doona oo ujeedadiisu tahay sidii dadka loo bari lahaa maamulka ganacsiga isla markaana ay u bilaaban lahaayeen ganacsiyo ay leeyihiin waxana tababarkani ka soo qayb galay xubno ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dhulka ay Soomaalidu degto tababarkani oo ahaa wajigiisa labaad oo noociisa ayaa wajigi hore waxa uu soo dhamaaday sanadadii 2019-2020 waxana maalgelisay hay'adda Italian Diplomatic Corporation ama hay'adda horumarinta Talyaaniga iyada oo tababarkayna ay bixinayso jaamacadda Amud University ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal madaxdi ka hadashay furitaanka aqoon isweydaarsigani ayaa waxa kamid aha Giuliano Giadano oo ka socday hay'adda Italian Development Corporation ama hay'adda horumarinta Talyaaniga Liban Maxamuud Ciise oo ka socday hay'adda IOM xafiiskeeda Hargeysa iyo Professor Cabdullaahi Shirdoon oo ka socday jaamacadda Amud oo isagu tababarkani bixinayay waxaanay dhamaantood tilmaameen muhiimadda tababarkani saaka waxaan u fadhinaa inaanu furno qaybti labaad ee maaranta mashruuci inoo bilaabay Media Women Somalia ee 2019kii feeskii ugu horeeyay ee ilaa 2019kii oo socday 3 sano mashruucaasi 3 sano uu socday saanka wada qabno ee ka warqabno wuxuu maaratay mashruucaas uu qaybsameeyay laba face face-ka ugu horeeyay wuxuu ahaa assessment face face-ka labaadna wuxuu ahaa runtii implementation face mashruuc kooban ama mashruuc 9 projects small projects bal fulney way ka koobnaatay kamid ahaayeen microfinance income generation activities or microfinance and revolving fund and health programs iyo sidoo kale education or non formal education mashruucaasi afar meelood ba laga fuliyay saddexda sano uu socday Hargeysa, Boorame, Berbera iyo Burco. Before coming, I'm particularly happy to be here today for the starting point of this important project. I welcome you on behalf of the Ambassador of Italy, Fabrizio Marcelli, and of my Director General, Gianpaolo Cantini. As the colleague said, Italy was funded the first phase, now we are at the second phase. We decided to repeat this experience because of the good result we had in the first phase. The IOM management team and the participants, on behalf of Amud University, I am welcoming you
to this beautifully organized occasion about IOM social business startup and management skill training. محمد فارع عماد سومالي شانل هرقيسة حفلاد لغو علي مساري يوغاس عبدقادر جيلاني بوكر وكاميد نقون دونا وغاس يدا سومالي يدا يوحاي كدعضي مقالة دا منباسا دالكا كينيا وربحنتان أحمد عبد ساق لقاي هيا ينو دياري حفلاد داني واحد مد لغو علي مساري يوغاس كباشا بيلي قومي يدا برابي يوغاس عبدقادر جيلاني بوكر يوحاي كدعضي مقالة حيبه يدا منباسا يحرون تا قبل كحيبتا أهنا عاسي مد اللباد دالكا نيكي حفلات داني علي مسارك هيدا يا وحا كسوق بقري او دي دقا ميديو عقال اندير قرد علماء الدين يوليبا مرتي شرف كلي كل ما يوضا تشي ديري وغي لتاي بيشا بيدا يا وحا لقو عن سدي ان وغاس عبدقادر جيلاني او وكر ونقضو وغاس كبيشا سي قار كاميدا داتكي كسوق بقري حفلات داني ومداشا كاها داي ايا سي وينوسو لوي وغاس كعصوب ونا رجي ان الهي افضو دا يا هوش الله ايد مدي ابا مانا حفلاتي لو فنجيروني ديدا لأجل كيفش زماني نيجي تشكونا ومزير وبيدا كواسي كررتنا ناي كلا إبو منتو كميني منتو كمانبسا خانسا منتو عميني كواسي تنا خادرة كم غرغارة كم نولي لهم رولي بني مجيدرو هل قدان كسو بحني أنا مجينا كان هبلو واي كان قلقال واي كان دافران واي كان داتل واي كان وليل واي كان هجو واي كان قول أدواي مرب نو نومي دي براوانا نومي دي براوانا سي نخ بوكيرا كم يكونوا مبيري جنا بوكيرو كم يكونوا مبيري عبد القادر جيلاني زيري وبيدا كلمة يا عيانا شكوضة عبد القادر ليرو شكوضة كلمة كان ايو معنى مزيتو نيمبر لكن ليرو شكوضة بعد ايسي تحفظة كإنا مزيري يوزي شكوضة كإنا عبد القادر معنى عبد القادر إسا إنجيري وقدم بين أي واحد جاب تكاه دري وجاس عبد القادر الجيلاني سقى أم حد عليه هو جام ياشي كهو الرئي حل كان يسوها يي واحد مرة قبل إلا بكرين قضياش يهو جام ياش مرتين سواها يي مقام كان وسوق جرسي ما تمشى أي جوجان مشى ما تقوم يدرك برا وأي جوتو وعمل آني أدوس رسا ضع كسر شقي هنتي ضاضة مسكح ضاضة وصابري وقت بدن كل بحيي إن خير برا وإن أخذن ذلك هو كرام بدن ذيوه كنا الصوماليا الحمد لله إلهي أبارك وده الجدو كل حد يلي هذا حلا دور تقف وقال إنه قنا يبير ودرك ارتاد قف كل شيء إنه حق من كريم هذا رياش إذا وقام رياش كلا يبيرها كلا برا و ذلك إلى شقينا نما وحنا كعسنا وحي فكر يقود يسليه وحتر وحوى الأولى قاتين كرا إنه يقول بيريان إن شاء الله مروا لبن الدعاء لنا أيام مهمة وقاس عبد القادر جيلاني أبوكرا إياهاتا سر رسمي أقول نقضي وقاس كباشا بيلي قومي يدا براوي إساقو حلقة كالوريغي وقاس أويس أبو شوبو أو إن مدى أسيكو ملقار أو هاي حلقة سيكد مركي أو جيريو دي ربي هون حريستي وقاس كي هوري باشا سي مرحوم جيلاني مويه أحمد إساق عبدي أحمد رقعي تلفزيون كاسومالي قناة مجلة نيروبي. قار كمدة دتك ديجانة جبوين كنا وحاي ورسح فضيد كسو صارين كل ما أي كيشين قاب كي لصو حلي برلمان كجبلان عويل نور شري أي وركن إنه صدري. إنه ويد بوحا كسعود إمامك جبوين كسيد لصو حلي لها حبليه برلمان كإمامك سوئي لنا لها حضب ميت كمدة بلا هدجان. gobolada jabooyinka gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay ku qabteen shir jaraa'id kaas oo ay ugu talagaleen saxaafada kaana cabanayay sidii ay ku waayeen kuraastii ay ku lahaayeen xubnaha baarlamaanka ee deegaanadaas beeshan oo la yiraahdo beesha Yuusuf Daarood kuna magac dheer beesha Ortable ayaa war saxaafadeedkan ay ugu talagaleen warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ku qabtay hoolka Anuur ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو مجا عيجو وحالي هذا إسماعيل ورسم الجري. قلبت هالك وحنا نسكون متباق أن سو جدنا أه وحنا نجدنا هاي وانك عبرنا وعيت هاي إجمالا ذيك إسماعيل. جدي قفر سمرة أه وحاي سمين وأي كم ديهين إرجوين كي برلمان كأه
آد بان أولا للسنة هاي وماشي كمان مغضان دادكي دقنا أو أصلك ودقنا ماشي كمان مغضان سيدا درتيد باقان أنسو جدين وحي تهي لما أنتين دادكي أوديال هدي نغلنا هيد هدي دمر نغلنا هيد هدي أي نغلنا هيد نبدونا دي لما أنتين هل كان المودة جوغنا مانتو وحن نديدنا هاي وسيدي وحلوه معمولي ونو آد بان أسلوك سرنا هاي سوتو اعتراضي ان فيليني ماشي كم مغضان مركز سلا درتت هدي الهي يراد الباقي ان جيدني انه دمان وحن امداس ان حسنينا ان تيرادا ماشي لسكو يمي ددكي ان كم نقنو امدا الصوماليه ميل كاستا اي جوجتا ان او شيغينا تبشو اه جوبلان سيده لو مامولاي مخو اها بارلمانكيدي اون كو دسنين عداله انغو اه بيلها الصوماليه او هلكا ديغا اهنا بيش يوسف دارود او كسمايو سو جيرينكيدي اهيد عقاشيدي اهيد ان لدفري كرينين ايانو مارتي مخو اها انو كو ارغني انين متقنا سيده اي بيشاسي اهيد ان لو تخجلين وحان soo jeedinayna ummada Soomaaliyeed waxa burburisay oo halka dhigtay waa cadaalad xumo dawladdeena waxa burburisay waa cadaalad xumo sida daraadeed waxaan codsanayna mudane madaxweyne iyo ku xigeenadiisa cadaalad in la sameeyo oo loo sameeyo ummada Soomaaliyeed halka wada degan in cadaalad loo sameeyo gaar ahaan beesha aan afkooda ku hadlayo maanta anigoo odaygii beesha ah oo North America in cadaalad baanu tabanayna cadaalada in madaxweyne aad wax ka qabato ummada Soomaaliyeednaan cod dheer iyo cod gaam buu sheegaya beesha caalamka waxaanu anagu dhaliil weyn ka tirsanayna oo aanu rabnaa inaan baaqan ka hadalo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu saleeyo cadaalad iyo xaq sababtoo ah hadii aanu ka hadalo gobolka Jubba laan hadii aan ka hadalo taariikhdiisa fog waa la ogsoon yahay wax allaala waxa maamulkeeda soo qabtay ee xagga sharciiga iyo nidaamka ku waday oo ku maamulahay waxa kamid aha Haaji Jimcaale Haaji Jeex Haaji Arte Haaji Garab Gube Haaji Kaarshe Haaji Jimcaale oo ah oo la yaqaano asagoo nin awrtabla haddana inuu ahaa suldaanka hartida hadaba baaq kan waxaan u sheegayna dadka maanta maamulka faraha ugu jiro oo maamulaya inay cadaalad wax ku maamulaan sidii la ogsoon jiro wax lagu qaybsan jirayna inay wax ku qaybiyaan taas baan ka dooreyna oo raadinayna mid labaad waxa weeye in waayadan dambe 25 sano qaxba lagu jiray dawladdu waa burburtay taariikhda ay leedahay Jubbaland dadka qaarkiis ma yaqaano taariikhda Jubbaland ay leedahay waa in la qoraa oo la ogsoonaada sababtoo ah dad hadda waxa jooga aan taariikhda ilaahayd iyo dhaqanka ilaahayd iyo maamulada ilaahayd iyo mas'uuliyadda ilaahayd aan inaba aan isdhahay karo qaarkood waxba kama fahamsana yaana wada dhihin kulligood laakiin taariikh iyo cadaalad waxa lagu saleeyo iyo wax qaybsigi hidda iyo dhaqan loo lahaa oo diin iyo qorshe iyo nidaam ku saleysan ummada cadaalad baad deeqda waxaan cadaalad in ummadan ma deeqda waxaan kala sheegayna beeshaan hadda meeshan fariida maanta ma aha beel inta badan hadasha waa beel xishoota oo hadalkeedu gaaban yahay waan inta badan dhac dhac badnay marka dheriga karka waxa ka keenay kulayl waxa naga keenay waxa weey waxaanu aragnay xishood la'aanta xurmad darada iyo waxyaalaha meesha ka socda cadaalad darada hadalkaygu taas uu naga keenay marka waxaan ka codsanayna in dib la isugu laabto waxaan u maleynayaa jeeriyada halkaan isugu timi waxay ka hadlayeen iyo codsigeedii kulli in la dhageysto aan u maleynayaa wixii codsi ahaa iyo wixii ay codsadeen jeeriyada maanta joogta maxaa North America mas'uuliyadeeda waxa wixii cadaalad darro ah mas'uuliyadeeda waxa qaadaya Jubbaland baan u leeyahay isku soo wada duubo ma ahan markii ugu horeysay oo ay beel kamid beelaha Soomaaliyeed u soo gudbiyaan warbaahinta caalamiga ah abashooyinka ay ku dalbanayaan in si xaq ah oo cadaalada loo qaybiyo xubnaha la soo xilayo haday ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo haday ahaan lahayd federaalka awil nur shire TV ga Somali channel Minneapolis Mareykanka
حفلت لغو سودوين يمد كمدها مشارحين تأوتر تمايا معامل كاقبل كهيران يشبه لدى السري أيها لغو قبطي مغالة لندن حمزة حدي هيران لغا ديغو لغا قبل عويا مشارح حدي ليسكو دارو شبه لدى دحا هيران عويا مشارح تاسوين عديد حمزة حادو هدو كوكو ليستو إن شاء الله وحن أرجعين إنه كوكو ليستو إنه معامل كاسو غان كر نقضو وهو قامي كر نقضو مسؤولية داري ومسؤولية وين مدحوين قرار وحا دونان كرا نين جيسي وحا دونان كرا نين اسكو كالصون وحا دونان كرا نين أقون تيسي آد اي أسرس مركا مداري وكوسو دوينينا وانكوغو همبليينينا وحان جينينا مركا محوها ولالكن حمزة إنو نغضو هدي إلهي أقدر لك هاسينو نغضو إنو يهي ننكو فلان أغون يدا وأيرنمو كوفن لانكر إنه هوش أسماء ملو. دكتور حمزة هذا إنه واحد ربنا إنه ومداس سدح ده قبل نغنيسا إلى الله وقبل يوحى كبدن ومشرح وياي تاسع ربنا إنه هو جاميو. وحن لنا إلهي إذا كيسة حلك ما أنت عاد البطي ومارك تعزك حل صارتي إلهي هدو مارك تاين كل كل مي إلهي كل جرب قالوا هدو خير كوي إلهي هكو وافتشيو. غير هنا نب موطن دجال موطن ظلم موطن. تيريران وحي ربان إنه اسمه مولان دانوهود آيهود أيهود اللود دايو إكتشتان هده تاسلان وقص عمزي هقان كوهيران وبانا آد يا آد وسوغاي مانتو وحيا هده إب إدمانه ريهيران واكو قولي صدونان هده الله إدي وحلو باهي هاي نينكستو مشرحو نوي مادو إن أنكو قيمانا مترك أقوان تيسا هفنان تيسا كرتي ديسا ددني نما ديسا دين تيسا إيه صومالي نما ديسا أنكو تاغيرينو أما ما أنتا أصوى بمبحني دهافوركا ولكن مشرح مدحوين هيران آدي آد بان محانكو ريح داي أن نو ديخدين سيدا أن أضياشينا أما جاليادا رير يوكي أما قبنهينا أي أقرب استعين أنا قنوان كفر أحسن هاي. غير هيران كجوجا إن للك جوجا وحن فرايا فرين وحن ودرايا فرين فرين تيد وحيت هاي واحد اسكت دومني كويسان وعاد مدني ما كويسان كم هلايسان جوني جوني يجروب جروب يكوحيس كم هلايسان ها لجربا دتك غير هيران إن سيدا با إنتي أتشتان أيوه دك تشتان ay go'aan sadaan haday laba noqonaayaan haday hal noqonaayaan haday ku darsanaayaan gobolada kale ee jaarka la ah sida shabeelada dhexe talada iyaga ay ka go'daa waana ku boorineyna aniga musharax ahaan waxaan marka hore xooga saari doonaa hadii ilaahay talada igu simo waxaan xooga saari doonaa maamul ku dhisan tala wadaag maamul ku dhisan inclusive oo dadka dhan ku wada jiraan maamul aran qofnaan oo galeen waxaan xooga saari doonaa in la helo nabadgelyo hadaan nabadgelyo la helin meel aan nabadgelyo laheen nolol ma jirto xamza aad haddu ku soo dhawow waxaan maleynayaa nin ka bixi kara xilkaas inaan noqonaysid marka ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ka dhigii wadankiisa wax u qabto dadka reer hiraan dhibaatooyinka iyo problemka haysina ilaahay ninki ka bixi oo loo soo diray sanadkan inuu noqdo 2015 ka inuu ilaahay ka dhigo ilaahay ka garabsho madaxweyne ku xigeenka Puntland oo socdaala lagu baahinayo go'aanada nabadda ee ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyay dooxada Kodmo ku maray deegaanadaasi ay colaaduhu ka taagnaayeen ee gobolka Karkar Daawud Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Injineer Cabdi Xakiim Haaji Cabdullaah Umar Cami kana soo kacaytay toga gaalmaale ee dooxada Kodmo oo ay ku sugnayeen muddo 7 maalmood ah ugana qayb galayeen shir lagu heshiisiinay beelaha Cali Salaaban iyo Ugaar Salaaban shirkan ayaana socday muddo 6 casho ah waxaana lagu soo afjaray colaadii muddada u dhaxeysay labada beelood deegaanada uu booqday madaxweyne ku xigeenka iyo wafdigiisa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay bulshada ku nool deegaanadaas qaar kamid ah odayaasha ayaa aad u soo dhaweeyay nabadda uu hormuudka u yahay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Injineer Cami markii hore waxaan u mahadcelinayaa beesha walaalahaaya oo qaaday xilka intaa leeg umada intaa leeg xilkeeda qaaday oo marti gelisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa
ولينا أنا دجان كي دجانين أنا ولينا كوسوغانا إن شاء الله هذا ركوسي صعنه هذه يا بنقوم هذا علينا يا إسلامو قرته هيك صو هرياني وحي رهدانين بلوي بير باصو بح برخاض الله إنه سودك ورشوشو بحمنري ورشوشو بحمنري وربرخاض الله إنه سودك منري كوسو دوا هذا دك ماذا حبايس وأدل كيني وأدت كيني وأمي اللي جت عليها هاي الدولة تعالك واحد كينا يروح عدين ده خبطان ولا جح يصير على دولة إن بدن ما يركي جرين مرك إن دولة النوت ما ده معنا وين بين نور هذا هاي قد بين نور يسجلين إنسان وراح ده واحد لوت وسيا هاي كل جعلك يوم حبك يوم ناقة نوح إنه دولة دولة هذه أدب أن أقوم هتسنتين وقتك بدنو أدن الجلسين سعداء كمدحوين كحقيقة يوفدك سايكو تغين تولوين كقضاء حنبيس دود هو يو ميقا قرنصور يو قاركا أيا ها سعداء لغو باهين يو نبادي يو قامدي كسو بحي شركي لغو سو قو قبي دو حدا كودمو ديغان لدن اوها ديغان لدي اي ساميين علاضوه ايا مدحوينوه وحاو كرودر دار مي اينا نباد دقاتان علاضي مددا كرد حسين اي نباد يهور مركو بدشتان حسين اي حد ايضا قرانا ينبا نبادون كي هاد لي يوحوها احمد حاج حسن و دادك ديغان كوا قرانا ايا لكن وحان لها ليا كوا شاشدها داوان ايا اميل شيشي جوغه واروكو ركو كييني وأنين وقار سليبان وأن نبضون ما أنتنا وحن وذا شوقنا تولدا قد أحبان وذا شوقنا أنت كلاي آن هالين إيه شوقته بيش أكتي منا وأي بدنته وحن إلهي وقم هاد علينا إياه يدو آن نفديني لح عشو قال مال أصدق كيلومتر أجرته إن أنا أود ويني إن أنا نماد نقدح و تولد وين بلارن أنو هذن هو ينكره يعني دتك أنت على يكون لهين سببتنا وحي هيد علاد دمر كتاجنيد يس آمن الآن ما أنت نواتها عد كستاب ما أنت قدوح بيشوكته وحام هاد على إلهي طلباتنا وحنسينا يا مدحدة هي شعبك غير كدموت قاتين نبدي aan wadnay bariyahanba nabadan ayaa waxa sidoo kale aad u soo dhaweeyay haweenka maani raxiin ha ku socoto sidii loogu talagalay arintan waa hagaagtay ilaahay kasi rabbi ba hagaajay khaas ahaan juhdi badan ba la galiyay madaxweena ku xigeenka iyo waftiga la socda iyo culimaadiinka isimada wasiirada nabadoonada qaaliga oo gar walba laga xaqxaganaayo وحوي يقول باكر عضي والله يسأف قرتي إن شاء الله بإذن الله الكريم واتامان ترى اللي سلح جوجا مركو هري والله يرادل ركن ركن مهلين أرين توه ما كدينا مرنا بون دقي بان لقارن ما أنت إلهي إنها لرسية أو إن توصي حقنا إن وافجيه أرين تنا سواف جرنتي وحلي يهمبليو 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 لمن دیگران دو مرای مذاحونی کوچکین که ایا احد دیگران علاوه او ایا دوست سامیین سوکلان ایکجران آواری و بیلان بهسن داوود محمد حسن داوود گیرو تلفیشن که عالمی که سومالی چنل مقاله دکردو مناسبه در لغو فرای حرون تا کمپنیگا اصلی پیور مقاله دار مقدسه ایا لغو قبته اسلام مقاله دار مقدسه سید اورکن مقدسه این نوگا صادرایو محیدین معلن عبدالله munaasabadan oo lagu daafuray hay'adda Asli Biur oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga mas'uuliyiinta ururka haweenka qaranka ururka midowga ardayda jaamacadaha fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee haweenka Muqdisho waxaa halkaas lagu soo bandhigay suugaan xiisa badan oo ka turjumaysay waxqabadka hay'adda Asli Biur iyo qorshooyinka loo aasaasay oo lagu sheegay inay tahay waamurisa dhalinyarada Soomaaliyeed xirfado ay ku shaqeeyaan si ay u muuqato kaalintooda ugu horeen waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabelle iyo sidoo kale xubno ku hadlay magaca wasaaradda dhalinyarada iyo midowga ardayda jaamacadaha kuwaas oo si wadajir ah u bogaadiyay fikirka ah in kor loo qaado xirfadaha dhalinyarada oo ah ujeedka loo aasaasay hay'adda asli marka biyo tarbiga aad iyo aad ay ummada Soomaaliyeed ugu baahan tahay mar waa dhaqaale oo waa xirfad
أو أقوم أكاديميك يمد براتيك أهلا بضبا من هو دقالي أو إنكم قف كبرته وكوشة قيسكره أو كقبح كرباهي ده هايسته مرنا وبالعدي يقروح دي محانكو إلى هذا قف كعافمات كيسة يجر كيسة يتميه كيسة يمقال كيسة وقباهنا ويبنى هذا نكو منا له الكليان يعتعنان وحيا لبضن أي ملاشوكا كوبنتهاي سيد ابن آدم كهرباء مرأي أمي اللي هي نعم أمي ولعنه عفمات كان إنها كيف فكرنا جميع سجى هي مساج كجرك وأوبة هاي هاي تمها قبلها هي قروح ذا آدي آد أي كالو وقعت أنا وش هذا مرك آد يا آد أنا هو فرح سنة هاي برنامج كان أي نور دياريسي أو ناس ومعركة أي بندقتي قبل ده نير ده قلولة وأوقف آدي آد وعقل بدن شعلنا إلى كقيب كشهر مرك يدبو ديسك دلكا haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waxaan hormuud ka nahay kaalinta kooraadna aan kaga jirnaa dib u dhiska dalka Soomaaliya ilaa cid walba in hawl noocan oo kala sida Asli Beer ay foundation kaanu sameeyay ay beauty salon kaanu sameeyay in cid walba hawl noocan oo kala lagu dayn karo ay sameeyso marka ayagana waan dhiirigelinaynaa waan ugu mahadcelinaynaa shaqo abuurka iyo jiheenta iyo barida xuquuqda dhalinyarada qaybtooda dumarka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaa fikradan cusub ee ay soo kordhisay Asli Foundation aan u soo kordhisay ummada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u farxad gelinaysaa aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa in aragti waxtar u leh bulshada faa'iido u leh ummada lagu soo kordhiyo waxaan naqaanay dadka badanaa dibadda ka yimaada ama qurba joogta waxaa la yiraahdaa qoomos ay keenaan laakiin dadka qaar waxay meeshan ka muuqataa inay soo celiyeen wax waxtar u leh bulshada oo ay waddanka dib ugu soo celisheen aad iyo aad u soo dhaweynaynaa farxaday noo tahay waan ku faraxsanahay waana ka qayb gelinaa insha Allah tacala horumarinteeda iyo kaabitaankeeda aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale deeqaluul oo madax ka ah hay'adda Asli ka intana fikirka lagu aasaasay hay'adda ayaa halkaas ka sheegtay ujeedooyinka Asli Foundation alhamdulillah rabbil alamin barnaamijkan maanta wuxuu ka hadlayaa furitaanka Asli Pure Foundation in academy oo ah in barnaamij hay'ad ama muxuu ahaa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada youthka in lagu baro xirfado skills kala duwan een skills-kaas hadda alxamdulillaah waxa diyaar noo ah in youth markii la dhaw waxa soo galaayo wiilasha iyo gabdhaha labada way soo galaayaan laana baahida labada een bulshada labada qaybaha kala duwan baa u baahan tahay een hadda waxa diyaar noo ah insha Allah ta'ala een qaybti gabdhaha oo ugu talagalnay een in laga bilaabo baahideeda marka hay'adan waxay ka turjumaysaa inay baahidaas daboosho ilaa xad waxaa ugu talagalnay xirfado kala duwan inaan ku barno gabdhaha oo qurxinta guud ah waxaan sameyn doonaa insha Allah registration loogu talagalay dadka in lagu qoro oo dadka soo diiwaan geliyaan oo hadda ka bilaaban doono maanta oo furitaanka ah 2 April ilaa iyo bisha 7-keeda haduu Ilaahay yiraahdo codsiye ka yimid bulshada gabdhaha qaybahooda kala duwan ayaa loogu talagalay barnaamijkan in loo furo xirfadaha waxa u baahan barnaamijkan gabar kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha joogan waxaana ka bilaabi doonaa hadda magaalada Muqdisho oo caasimadda wadanka Soomaaliya ah meel kasta oo gobolada ah oo gabar Soomaaliyeed joogta insha Allah waa gaarsiin doonaa hay'adda Asli Beer ayaa horay Muqdisho uga hirgelisay barnaamij lagu dhisayo korna loogu qaadayo xirfadaha dhalinyarada gaar ahaan dumarka oo qaarkood iminka ay ku shaqeeyaan xirfadaha ay ka barteen Asli Beer Foundation Muhiidiin Macallin Cabdullaah Soomaali Journal magaalada Muqdisho kadib markii dagaal ay ka soo cusmaanaadeen deegaanka kamida Buuhoodle ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac warbixintan waxay noo soo diray wariye Cali Dagjar marka baliga qadiimiga kala shaalay horey dagaal uga dhaceen isku horimaadkan waxa uu dhaxmaray dad reer Guuraay oo ka soo kala jeeda beesha dadka bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle horena ay dagaal uga dhaceen horena ay dagaal u dhaxmareen sidoo kale isku hormaadkan waxa ka sii horeeyay hal qof oo isna lagu dilay isla deegaankaasi degan u dhahay nabad iyo xalito waxaana isbitaalka Buuhoole Health Center soo gaarsiiyay ogira hal qof oo isku hormaadkaasi ka soo dhaacmay waxa la deesay caafimaad aad u wanaagsanayd sida uu Somali Channel u sheegay Dr. Mustafa Haaji Maxamuud Hoori oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka qaabilsan ka howlgala isbitaalka Buuhoole Health Center
ugu dambeyntii wax garadka gobolka cayn ay ugu horeeyaan isimada iyo cuqaasha iyo culimada buu hoole maalmahan waxay wadeen dadaal xoogan oo guntiga dheesha isaga xidheen sida deegaanka gobolka cayn noqon lahaa deegaan nabdoon waxaana haatan waxgaradka gobolka cayn isweydiinayaan tallaabada ka dambeysay iska hormaadkan maanta deegaankaas ka dhacay dalkii xal ugu dambeeyey ee isla deegaankaas deegaan u dhow ka dhacay waxaana jawaab haatan laga sugayaa waxgaradka iyo culimadooyinka iyo nabadoonada deegaanka qurdhugud oo haatan iyagu deegaankaas ku sugan sidii deegaankaasi mar u nabad loogu soo dabaal lahaa dadka deegaankuna labada dhinac ay nabadda labadooduba u baahan yihiin waa cali cismaan yuusuf cali dhagtar wararka telefishka caalamiga ee somali channel buu hoole agaasimaha hay-adda la dagaalanka burcadbadeedka ayaa waalidiin caruurtoodu ay ku xiran yihiin dalka indiya oo ayna ku eedaysan yihiin burcadbadeednimo waxa uu uga digay inay bixiyaan lacaga laaluusho oo ay dad gaara doonayaan inay ka qaataan waalidiinta si ay u sheegaan inay caruurtooda usoo furdaamiyaan warbixintan waxaa mar kale inoo soo dirtay maymuun cabdirasaaq khaliif oo garoway joogta agaasimaha hay-adda la dagaalanka burcadbadeedda puntland cabdirasaaq maxamed dirir ducaysane oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada garoway ayaa sheegay waalidiinta dhalay dhallinyarada dalka hindiya ugu xiran burcadbadeedda in ay la soo xiriireen islamarkaasina weydiiyeen wafdi ka kala socday dowladda federaalka iyo puntland inay tageen dalka hindiya iyaga oo kala xaajooday madaxda dalkaasi soo wareejinta burcadbadeedda ku xiran wuxuuna xusay in waalidiintu ay u sheegeen in la weydiistay lacag dhan 2,000 ilaa $2,500 oo doolarka maraykanka si caruurtooda loogu soo daayo cabdirasaaq maxamed dirir ducaysane ayaa u sheegay waalidiinta in aysan arrintaas waxba ka jirin haddii la soo wareejinayana burcadbadeedda dalka hindiya ku xiran in loo soo marayo hab dowliya wuxuuna waalidiinta ka codsaday inay u soo gudbiyaan ciddii la soo xiriirtay waxaa beryahan dambe igu soo badanayay weliba 2 usbuuc oo u dambeysay igu soo badanayay telefoono aan ka helayay waalidiinta dhashay dhallinyarada ku xiran dalka hindiya oo tiradoodu ay tahay 120 hindiya waxaa ku xiran 120 dhallinyaro soomaaliya waalidiinta dhashay ayaa badankoodu meel kastaa joogaana telefoon ayay soo dirayay iyagoo markaa ay weydiinayay marka u horeysa inay run tahay
إن وفد كسر على بنتلان هي دولة فدرالية أي تجان هندية لا سوحي كحريين بومبي حتى جانا أي كل حد جودين دولة هندية سووريتشن تقلية راس تقول أدن بنتلان مركبة ووجهوا بي ودحكت على هيايو وحوفتي وهاك أنا جا علي بتشت هدي أهل هاي أجاسين كلا بيعلك برعبات أما هدي أهل هذا وسارة عدالة ومركا مسؤول كأهو حيل سووري كنا يو repatriation أما transfer agreement كأنا سيف ده وسارة عدالة بنتلان وحوفتي وكتير مشي وحن دبقة لي إياه الحقيقي أما هذه حقتها أه إن دولة فدرالك أي وفتي وتفتي هندية وحال حيلي وسارة عريمة الدبتة حمر وحي حقيقيا وح وفتية أو هندية آلي وأوفيشالة وما قاعد دولة كوبا حي وعريتا الله إذ مدى يهوشا وهم غان هندية إلى نتشري وحي والدين تمركا أوكالا يقدران أو تاكسي دران إلا ويديستي أما اللي يري وحاد ديارسان لعاق أهل لوكون إلا لوكون إيه شنبقل أو دولار oo arintaas lagu soo dhameeyay ana dawladda raskariga ha iyagu waa dad dhexe ha dawladda yaani ma ka astigay ba soo dhameeyay hawshaas laakiin lacagta ayana ah waa loo baahan yahay 2000 ilaa 2500 oo qofkiiba laga bixinayo waxaan ka codsanayaa waalidinta arinta ayada ah inay ka feejignaadaan wax lacag ay ku bixin not only that weliba ay noo soo sheegan dadka soo wacaya ee dhahaya hebel baa la soo deenaya hebel baa ku maqan lacag baa lagu bixinayaa هديها هي الحكتاس تلفونه يمعوه نسوك بيها ميمون عبد الرساق خليف صمادي تشانل قروي وحقرد كي صلاة دينتا مقالة ده هرقيسانا وحا ايكاها لين قوبتا وحاق رسكا اي قاندي اولا الشيغي مركاسين ليبيي وربحين تان محمد آدم درير اي هرقيسكا صودري qaar kamid ah salaadiinta iyo wax garadka beesha Saad Muuse ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Crown ayaa fariinada ka diray gacan ku haynta iyo la wareegista dhismaha uu ku fadhiyo goobta wax akhris ee Gandhi Library waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo ganacsato ay sheegeen in ay halkaas la wareegeen waxana ay yiraahdeen ayaa wax ka soo socda oo farxad aan tan library-ga horaan u baxday nabo dheera ka hadlay misaakiir iyo taramkiir iyo tixgelintii la yiraahay markaan wadad markaan 12kii baalnimo ka hadlay 24kii markii galabnimo ayuu madaxweynuhu furay soo celin sulaan aan yiraahay waa kuma tii waxaan malaynayaa in laga dhigay anti bulino soo xibay waxa ay aadaha isagoo madaxweynuhu furay soo celin in haddana maanta ina faarax hadduu ugu marba waa xiraa dadkii leeyahay oo waxaan nabad qaboway oo waxaan beeraha noqon waxa weeye madaxweynuhu inuu umada cadaalad ku hoggaamiyo ayaa loo doortay waxaan u dooranaynaa inuu halgamayno ma yahay inuu jidlada soo gashado nimadu adeerka u yahay uu ilaa wax walba inaga inuu qorax tabay inaga qurtaada intaan ku sida qodob ma aha المفارح حربي هل بارونيا مدحوينها انا هل بارونيا باش هذا نسوت من الارض هاك هذا سنة هل بارونيا هل بارونيا ارتا باش يعني دي فانين ما ايو لكن تدخلوا يقانا يدنوا يسبت هاي وابير دوغات بضن وابير قرن مدى جعل وابير وح بضن وانا اتعلق عنين كم قادتا قرن مدى ترتيب waa beel karaamada iyo madaxtinimada dhowrta laakiin baaqo walaalaha la yiraa haddii la eriyado laga hadhi waayo aakhirka qofka eriyanayuu buuxuna intuu isa soo taago Saad Muuse dowladuhu way eriyadaan laakiin markay ka hadhi waayaan dowladaha way cunaan waxaan leeyahay wax badan baa idin gaaray dhibaato badan baa jirta waa pakistan taasi si adag ayaanu difaacay waxaanu leenahay waraaqee 100,000 oo qof ayaa wax ka akhrista waxna ku bartay mulkiiluhu
halkii uu buskud ka soo qaadi lahaa wuxuu ka soo qaaday buugaag waaweyn oo laadasho cilmi aad ayuu ugu mahadsanay. Waa nin muwaadina, waa nin u dhalay maxamed yuusuf ismaaciil gandi oo ahaa halgamayaashii tacliinta ee dalkan iyo dalkan indhaha u jeexay afartii nin ugu horreeyay ka mid ahaa maxamed ismaaciil. Anu haddaanu reerka nahay beerka soomaaliland oo beerka gacanta ku hayay 2020 ayaa beerka gudoomi doona gacanta ku hayay si ay kaafar noqoto laga bilaabo maanta. Haddii gandi dib dambaysa loogu soo noqdo beerkii waa kala jabinay. محمد آدم درر سومالي شانل أرقيساء إرقادي وقويقة قبل كاقل قدودة كاقيب غالي شركي دي بوهشي سينتا مقالة دردو سمرريب أياد دي بوغو سوالابتي مقالة دا عابدواق واربحين تان عابدواق وحاينوغا غصو دري محمد سلاد إرقوين كانو اسكوكو شرا يا دمان إرقوين كاكسو عدا يا ديگا ندا وقويقة قبل كاقل قدود إي بيشا سادي سيدا دقموين كعابدواق بلان بالي دبات بانجيلي او شركة ديبو شيسينتا او غصو لماضي امقالة دوسا مرهب ايا مانتا سوغاري امقالة عابدو ولا جيد كا إرقوين كان اي ديب او غصو لابتين كوشيغين سيدي اي وضاتاشي ولا يران لهايين بلشوين كا اي امتاليين اشركة سو ادلاضي اتاسو اي كوضا ارنسان ايان ارمها شركة مامولو سمينتا او هالكا الوقبانا يو ولي مورن كوشيرو. Waxaana meel magaalada ka baxsan ku soo dhaweeyay wafdigan qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoona wafdiga ballaaran loo soo gudbiyay Hotel Salaama oo ay shir ku yeesheen gudoomiyaha degmada Cabdiwaaq Cabdirsaaq Xasan Cawl iyo gudoomiyaha degmada Balanbale Hareeri Xasan Barre oo si wada jir ah ula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ay u yimaadeen wada tashi. Waxaa dhamaaday xilligii dibashinta shalay baa la soo xiray waxaa loo gudbayaa xilligii ahaa dulu sameynta gobollada dhexe sida Galgaduud iyo Mud. Sidaa daraaddeed wufuuddi ka tirtay halkan ee matalaysay degmooyinka aan soo sheegay shiray xalay yeesheen iyo shara galabba waxay ku go'aansadeen inay talada u celiyaan degmooyinkii laga soo diray. Shirka markuu xirmay waxaa laga maarmaan noqotay in loo gudbo dhanka siyaasadda oo ah dulu sameynta. Dulu sameynta ayna kala tashanaa dadkayaga ayay noqotay sidoo kale dawladda u raaw meesha uu ka qayb galay dawladdeeda dawladda Soomaaliya dastuurka oo galay inaan fiirino gunaanadkii shirka ayaa waxaa soo afmeeray ugaas Axmed Barre Takoy oo ugu horeyn sheegay in shirkan uu ka dambeyn doono shirar kale oo beesha sade oo looga arrinsanayo maamulka la doonayo in loo sameeyo gobollada dhexe. Waxa uuna tilmaamay in imaanshiyahan uu ku qotomo sidii beeshu ay hal mowqif uga qaadan lahayd maamulka gobollada dhexe la doonayo in loo sameeyo. Sidii ay u sheegeen gudoomiyaalka degmooyinka yaa hadalkanagu ku urursan yahay gobol nabadeed baan u tagnay gobolka Dhuuso Mareeb fayskii labaad oo maamul samaynta loo gudbahayay markii in loo gudbo ay tahay baa waxaan garanay inaanu beerihii aan ka nimid tala aan isla ognahay aan wada qaadano. Maxamed Salaad, Somali Channel, Cabdiwaaq. Ayaanu intaasi kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Mareen Maxamuud Barre, aniga iyo asxaabtii kale warkii gaabla qayb qaadatayba dhammaantayo isku duuban. Waxaanu idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.